سمادة عضياشي وحقرت كقبل كمدوق يا سود ويق عنكي مدحوينها بوتلان وكجو جي دورشين كدولدا هوسي بوتلان سيد وربحين تانو نقص صدري وليهن عبد الرحمن عبد الله علي salaadinn tan oo doonada gobolka mudug ayaa maanta waxa ay shir jiraad ku qabteen hotel yasiin ee magaalada gaalkacyo waxayna shirkaas jiraad uga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee Puntland iyo go'aanka madaxweynaha Puntland uu qaatay waxayna dhinaca kale u tacsiyeenayeen geeridu ku timid Allaah u naxariiste marxuun Cabdi Daahir Faarax Maxamuud oo kooxo hubaysan oo aan haybtooda la garanayn ku dileen magaalada gaalkacyo waxana uu horayntii shirkaas jiraad ka hadlay Sultan Cabdi Xakiin Jaamac Nuur waxaan maanta isugu nimid inaannu wax ka dhahno waxyaalihii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanka Puntland laga soo bilaabo 3 bishii 7aad 2013 ilaa 14 bishii 7aad 2013 oo shalay ahay waxaanu garowsanay aanu ka xunahay falalkii amni xumada iyo nabadgelyo darada horseedi karay ee dhacay maalmihii u dambeeyay waxaanu utaasiyeenayna dadkii waxyeelo ka soo gaartay haday tahay ciidamadii Puntland iyo haday tahay shacabkiiba waxaanu Ilaahay uga baryayna intii dhimatay in Alle u naxariisto inta ku dhaawacantayna Alle bogsiyo oo Ilaahay caafiyo marka qodobka labaad waxaanu bogaadinayna taageereynaana go'aankii wadaniyadda ahaa lahana geesinimo ay ku jirtay aqal ku talin tilmaamihiisana watay ee ay ku go'aansatay dawladda Puntland hakinta ama joojinta doorashooyinkii dawladaha hoose ee ka dhici lahaa 15 bisha 7aad 2013 deegaanka Puntland oo dhan oo ku beegan maanta oo ah isniin waxaan noqonayaa saddexaad taasi waxaanu kala taasi gaar ah u direyna dhamaan ummada muslimiinta gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba si gaar ah reer Puntland ayaan uga tacsiineyna dhacdadii naxdinta lahayd ee lagu dilay walaalkayo Cabdi Daahir Faarax Maxamed afbaale dad badan oo u yaqiin Cabdi Faarax oo lagu dilay 14/7/2013 amniga ahada degmada Gaalkacyo Masjid Tawba waxaanu Ilaahay uga baryayna inuu ka waraabiyo intii dhimatay oo dhan gaar ahaan Cabdi Faarax jannadi firdowso ummada Soomaaliyeed na u samiriyo iman ka siiyo dhamaantayo murtiyeedka naga soo baxay waa midka uu akhriyay suldaanku Sultan Cabdi Xakiin oo ra'yigayii ma aragtay buu akhriyay waxaan kale oo u tacsiyeenaya Cabdi Daahir Faarax baan u tacsiyeen si gaar ah ugu tacsiyeenaya Ilaahay inuu sabir iyo iimaan naga siiyo asagana jannada firdowsaad ugu bishaareeyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cali Somali Channel Gaalkacyo